وزير كحجانك وزارة هرمارين تماليات سومالان يسراكيل كالوكاتسان وزارة سي ومالمي قدن بيه كورمير كومير يكاستان ذا قبال ذا قلبات كا ايام مانتا سو غاري قبال كجبيلي غارهان مغالا قنحسي ذا وچالي واحنا كورمير كسو مرين كاستاما ذا مغالا ذا وچالي يا كالبايد يا مغالا مرح ذا قبال كجبيلي واحنا وفتغاني مركي سو غارين كاستان كالبايد كا هل كاسي كسو دوي مامولاها قد اي كاستام كالبايد كا عمر حسن عالي waxaan hadan ku soo dhaweynayaa kastamka kalabayd tuuliyinta xeer qaran ee uu hoggaaminayo wasiirka xeerka wasaaradda maaliyadda oo ay ka mid yihiin ee wadankan uu soo halgamay xagga xisaabaad markaa halkan sheegay xisaabaadka iyo maamulidda ka hadlaya dhamaantood waxaan ku soo dhaweynayaa kastamka kalabayd oo aan leeyahay wixii hawlo aad ugu socotaan kulay safarkiin wax saan warbixinta ku hayna waa kormeer shaqo oo ku saabsan dakhli ururinta xereynta iyo la dagaalanka contraband sidoo kale wax iyaguna halkaasi hadallada iska kala dambeeyay kana warbixiyay kormeerkan iyo ujeedadiisa agaasimaha guud ee waaxda kastamada wasaaradda maaliyadda Idris Xasan Diriye iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaraddaasi waftigan uu hoggaaminayo wasiir kuxigeenka wasaaradda maaliyadda kormeerka iyagani wuxuu ahaa uu daahreynaa muddo dheer aan ku jiro toddoba cisha oo ka soo bilownayay kastamka shacado seyla lowyacado boorama dila wachaale intaan ku soo maray hadana aan ku joogno kala bayt oo ahaa kormeer aan ku mareynay galbeedka Soomaaliland in ayada ashuuraha bariga customiska iyo immigrationka ujeedadiisuna ay dakhli kordhinta iyo dabagalka la dagaalanka contrabandka iyo waxyaabaha caqabadaha ay ka jira goobaha ay ashuuraha lagu qaado ee ashuuraha bariga customiska iyo immigrationka si looga sii gaashaanto sanadka soo socda wixii caqabadaha jiray sanadkan waa in aragnimo looga qaato loogana sii gaashaanto sida awgeed dulki aanu soo maray oo dhan waxaanu kala soo kulanay guulo la taaban karo oo meel mara wixii tala iyo tusaaleyn aanu soo siinay maanta waxaanu ku sugannahay Kalabeyd waa gobolka saddexaad ee aan ku jirno safka ay markay uu ahaa sidii loola dagaalami lahaa kontrabanka loona kordhin lahaa loona dhiirigelin lahaa shaqaalaha furan loogu qaadi lahaa dakhliga kastamyada cashuuraha bariga waxaan dhammaan aan aad ugu mahadnaqayaa bulsho weyntan nagu soo dhaweysay saddexda gobol ee Salaal Awdal iyo Gabiilega oo maanta ku sugannahay aad iyo aad baan u eegnay hawluhu sidee u socdaan tii waan ina raali gelisay kormeer ahaan annaka iyo wasiirkan hoggaaminaya iyo agaasimayaashada way na raali gelisay kormeerka ujeedadiisu ahayd xog ururin iyo dakhli kordhin iyo la dagaalanka kontrabandka intii dhabadeed waan soo dhameysanay haddana halkan marinaa insha allah tacaala kulli result ka soo baxaan wuxuu noqonayaa wax guul qaranka iyo wadanka u noqda guuleed Cali Ibrahim Kacse Sub TV